suurogashay inaan wareysanno mid ka mid a dadka soomaaliyeed ee lasoo tarxiilay maanta. Ninkaas oo lagu magacaabo Nuur Maxamed Maxamuud ayaa waryahayga jaamac buule jaamac kula xiriiray khadka telefoonka ee Muqdisho, wuxuuna weydiiyey bal sida loo soo tarxiilay inuu sharaxaad ka bixiyo. socelisheyga aniga horta wuxuu ku imaaday jamaal, dhibaato dheer ayuu ku imaaday. Waxaan ku xirnaa gobolka Florida muddo 1 sano iyo 8 bilood camal ah. Celiskeygana wuxuu ku imaaday dhibaato dheer, warqad soo saaraysa safaaradda Soomaaliya oo ahaa travel document waa diidnay. Waxaa noola diray xabsi jeela, noola diray muddo 1 bilan kusoo xirnaa oo aheyd February. Markaan February soo dhameystay, maaj ayaa laysoo qaaday, waxaa laigu soo celiyey meeshii hore ee xabsiga hore, kabacdina waxaa la keenay Louisiana magarata. Dhegeystayaasha, bal u sharax safarkaaga. Marka hore maxaa laguu xiray? kaas waxay noqonee mid dheer. Maraykan waxaan ku imaaday wada dheer, waxaan soo socday muddo 2 bilood ah oo lasoo marayay webi, bad, buur, dhibaatooyin aad u badan. Waa dareemi kartaa 12 wadana lasoo maray. Ani waxaan safarkayga kasoo bilaabay South Africa, waxaan kusoo xijiyey Addis Ababa Ethiopian soo maray tarasad ku ahay. Brazil ayaan kasoo degtay. Brazil markaa kasoo degtay, Brazil waxaa igu xigtay Beiru, Beiru waxaa igu xigtay wadanka la yidhaahdo Ecuador, Ecuador waxaa igu xigay Colombia, Colombiana waxaa igu xigay wadanka la yidhaahdo Panama, Panama waxaa igu xigay Costa Rica, Costa Rica waxaa igu xigay Nicaragua, Nicaragua waxaa igu xigay Honduras, Honduras waxaa igu xigay Guatemala, Guatemalana waxaa igu xigay Mexico. Ma garatay Maraykanka ayaad soo gashay, maxaa lagu xiray? Sharciga miyaa lagu diiday? Ma eedeyn kale ayaa jirto? Maraykan ayaa soo galay, waa is diibay. Waxaan kasoo galay gobolka la yidhaahdo Texas oo aad u taqaaniin. Waxaan bridgekan soo kormaray, waa Maraykan ayaa isku dhiibay. Sharciyan weydiistay, gobolka Florida ayaa lii soo qaaday. Sharci waa la ii diiday, inkastoo Soomaalida laiska daayo waxaba sharci dhibaato ma lahayn. Soomaalida ila xirnay o dhan waa lasii daayay. Adi waxaan ku harnay 20 camal ahayd inta kalena waa lasii daayay. Soomaalida waa laiska sii daayaa, anaga de criminalna ma ahayn, dembina kama gelin. Ma garata Maraykan marka maxaa inta kale loo sii daayay 20-kiinana loo reebtay? Anaga waxaa noogula daray 3 bilood waagiaan soo dhacay. Wiilashaasna micnaha horaa laga sii daaya, markaa 3 bilood ku dara waxaan yidhi safaaradda Soomaaliya ayaa shaqo bilowday. Safaaraddiina si xowli ayay u shaqaynaysaa, dokumenti ayay soo saaraysaa. Dokumentigaas wuxuu soo baxay muddadii Agosto ahayd 2016, xilligaas oo safaaradda Soomaaliya ay soo saarta. Waxaanu ku saxiixinay Saabid Cabdi Maxamed. Ma garatay bal waxaa nooga warantaa celintiina marka meeqa qof ayaad ahaydeen hadda markii laydin soo celiyey? Celinteeda ani horta gobolkaan kasoo baxay Florida waxaa igala socotay 12, laakiin celinteena waxay ahayn 72 qofood. Labo waxay ahayd Kenyati, 72 kalena waxay ahayd Soomaali. Waxaana ku jirta hal gabar oo Soomaali ah. Ma garatay? Waa gartay. Marka aad leedahay Kenyati, maxaad ka wadaa? Labo wiil oo Kenyati oo ayagana lasoo celiya ku jirta oo Kenyan ah, Soomaali ma ahayn kuwaas. Labo wiil oo Kenyan ah oo Kenya lagu reebay ayaa jirta. Ma garatay? Kulay dembi inay galeen u maleyn ayaa wadankooda lagu soo celiyey. Marka Soomaali Kenyan maaha, waa Kenyanka kala miya? Waa Kenyan, waa Soomaali Kenyan maaha, waa Kenyan. 72 kalena waa Soomaali caadi ah. Inkastoo maanta xataa shaqaaqa ee ka dhacday eleborka Choma Kenyata waxaa ku dagaalama meesha Soomaalida iyo qolada ice la dhaho oo guliyo garanaysa Maraykanka. Nimankaas naftooda gacan maysa qaadin. Waxaa la diiday saxiix ee qaadaysa micnaha faro iyo indha ay qaadaysa dowladda Kenya waa laga diiday. Ma garatay? Shaqaaqadu waxay ka timid in farar laga qaado si ay dadkaasi Kenya ugu soo noqon ayaha dambe, miya? Haa, ayaa dambe, laakiin waa ka dagaalanay, waana ka hor istaagnay. Anagana waxaa waa diyaaradii asaarnayn iyo buuq iyo sawaxanki laisku soo baxay eleborka. Nimankii ice ee Maraykanka ahaay kadib waxay ku guuleysteen inayna dhex galaan diyaaradda Juba Airways oo ayana koley wax ka wageed barnaamijka dadkana soo qaado ee diyaaradda soo dhigatay. Ayada ayaana la saaray, saxiixina waa ku guuleysteen inaan la ka qaadin, waana soo duulna. Ma garatay? Ugu dambeyntii Nuur, waxaad noo sharaxdaa adiga qorshahaagu muxuu yahay hadii jidkii dheeraa South Africa ilaa iyo Maraykan aad martay uu kusoo dhammaaday in xamar lagugu soo celiyo? Maxaadse iska waraysateen dadkiinii diyaaradda wada saarnaa? Waa dareemi kartaa qorsheyni meeshuu ahaay iyo qofkii lasoo celiyey. Micnaha dadka qaar waxaa waaye mustaqbalkiin hadda kuley waxaa ku ciyaaray ninkaan safiirka Soomaaliya oo micnaha si xun sameeyey muddadka dhibaatada soo maray oo ogyahay wax dhibaatada qarashka baxdadu qof ogyahay. Hadda wax la samayn kara ma laha. Meesha 72 qofaa lasoo celiyey waxaa waaye nin walba micnaha garoonka eedan cadda international lagu daadiyey. Xataa waxaa xusid mudan ayn ka iloobay dhalinyaro ka mid ah maanta meelay aada xataa ma aqoonin. Dadka qaar Muqdisho looma degno, waxba ma haystaan ayagoo eleborka iridooda tahayna lay kala tahay. Ma garatay? Kaasi waxa uu ahaa Nuur Maxamed Maxamuud oo ka mid ah tiro Soomaaliya oo maanta magaalada Muqdisho dib loogu celiyo kuwaas oo laga musaafiriyey waddanka Maraykanka.